أنتو أي تاريخ لطاي سدح ذا بشي لبيتوناد وان برعات شوغو وحان شير شرائد فو قوان اياه قبل كتوك دير شيركا شرائدو آنكا قهال ليو دولميغا يو ديباتة دكا شيرتا سومال لان ميلا بدانو كميدا غارحان مغالا دي بربرا ان دولكا دن تقودا مربا وحالا سيا عدي لوغرتو ان يدا اي ساعت هاي كوبي سغاشن كي وحالا شو عيدن كي soo galay magaalada berbera aan ilaahay khayr siiyay mujaahid dhagweyne ayaa naga saddex nin ah wuxuu koobay 90 siiyay dhul u dhow dhaqtarka xooga oo xagga qoyiga ka xiga aan waraaqoon lagu sameeyay ninkan maanta suuyaal haysta ayaa maayarka ahaa oo waraaqaha sameeyay aan dabeytana maanan cashuurin nin ajab xirsi malow leeyahay ayaa dhulka loo ilaalin jiray saddex nin baan ahayn aniga cajab xirsi malow iyo cabdi boolidoon cabdi cali axmed marka cabdi cali axmed wuxuu iska joogaa miyiga in dhoweyd maan arag annagoo iska howlahaygaan iska maamulan jiray balse waxaa meesha noo hayay oo mulkiyad ahaan jiray cajab xirsi malow oo ku dhintay berbera oo cid walba garanayso markii uu dhintay ayaa dhulkii waxaa bixiyey ina cidin mulkiyaddii baan u geeyey ka yara xog hayaa ah ayuu yidhi ugee dabeetana way warwareejiyeen muddo markaan ku jiray 7 casha ayuu yidhi soo noqo saan usoo noqonayay baa dowladdii ku dhalatay dowladdii hore isbeddelka ku dhacay markaa waanu ballanay cabdi shakuur cudin markuu dhulka bixin waayo anna waxaan ku yidhi haddii ilaahay ka dhigo marka xilka siilaaya ka digo dhulkaaga beerahaaga biyo guure ayaan 2 mir qaadanayna haddii ilaahay ka dhigo ama 3 beerood marka mar haddii uu ka degay madaxweyne siilaan ilaahay khayr siiye in cidii waxa uu sheegayaa 3 beerood ee biyo guure ku yaala maanta laga bilaabay inaanu laga wareegnay anagu aan anagu leenahay aduguna dhulkii berbera ku yaalay adigu aad leedahay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.